kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dawladda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay xeerka dib u eegista ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka Soomaaliya kaas oo ay ka qayb galeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dawladda Soomaaliya Cali Gacal ayaa sharaxay xeerkan ee dib u eegista oo ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya runtii munaasabadan waxay ahayd kaliya inaan maanta lagu iclaamiyo xeerka dib u eegista ku dhaqanka shuruucda gaadiidka dhulka sida aad ogtihiin dalkeenu wuxuu lahayd shuruuc shuruucdaasu laakiin waxa waaye dadku waa hilmaameen kaliya xeerkani waxa waaye xeer shuruucdi jirtay in lagu dhaqmo lagu amraayo waaye marka shuruucda in wax laga bedelana way noo socotaa sida hadda waxaa process noo ah sharciga wadamarista traffic act Cabdullaahi Kulmey Xirsi wasiir dawladda wasaaradda gaadiidka ayaa sheegay in ku dhaqanka xeerkan uu muhiim u yahay guud ahaan badalka runtii xeerkan maanta wasaaradda gaadiidka soo bandhigaysa waa xeer aad muhiim u ah ee gaadiidka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka ka shaqeeya sidii aynu u horumarin lahayn waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii aan rabo aniga inaan dul istaago waa saddex qodob qodob koowaad waxa waaye xeerkan wuxuu xusayaa in dhammaan gaadiidka afarta lugood leh saddex lugoolaha laba lugoolaha nooc raba ha noqdo in maanta wixii ka dambeeyo diiwaangelin cusub lagu samayn doono mudane maxamed cabdullaahi salaad doomaar wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo sharciga u hoggaansamin waxaa ugu muhiimsan amniga in la ilaaliyo si amniga loo ilaaliyo marka sharcigan ayaan soo saarnay waxaan rajaynaynaa insha allah tacaala berri waxa ka bilowda sharcigan inuu u dhaqan gelayo waxaana la jooga traffickadi oo sharcigaas enforcement ku sameyn doono insha allah tacaala ka bilaabata berri baabuurkii jabiya shuruucdan gaadiidka jabiya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah wadadana waa laga saari doonaa haddii ilaahay ka raali noqdo shuruucdan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baabuurta aanan lahayn aanan badqabkooda fiicnayn sida kuwa aanan muraayadaha lahayn breakooda aanan diyaar ahayn kuwa modificationska lagu sameeyey ee aan waddanka aan amnigiisa wax u dhimay intaas oo idil in laga saaro Cali Cabdulqaadir Cali TV-ga qaranka Soomaaliya Muqdisho